Man te iyo halkay, man te iyo. Bye bye Oslo. Saaib, shaaib nasaasan soo dhuftay. Buf. Habti tilbaak, meel baan isku soo dhisnaa anaga sida qaranka ah, sida military. Sanu socna shaaib. Laga ma sheekeyn karo. Military. Qaybta VIP dana ka raacayna. Diyaarada. Iyo, cuntooyinka nuucid ka cunaysa. Kalluunka digaaga. Subarka. Waxa wanaagsan dhana. Qadarka nuucid marsanaysa. Lama sheekeyn. Kugu wanaagsan. Udgoon baan kugu ogahay. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah meel walba dunida aad leedahay ka joogtaan. Wa aniga iyo saaxiibka qadar deeq daraj xaldoon. Hey. Diyaarada iska soo raacay. Laba saax oo soo socda way soo nasanay laakiin hadda maxay nimbaay maaday nimbaay yimid wuxuu yiraabtay waa isku leelinaya waa soo raaxaysta ma aha adoo jabay aan tuuladaada ku celinayaa 42 saacba afka laga gelinayaa afka shulb maaya farla saaka badan ee 8 saac oo safar aan isku galayna ka saarina maadaama hurdada ka kacday waxaan la dhig ku yar furmo kafee badan kuma siin laakiin wax yar ka badii isku tiyaari abti kamaradan kamaradan aniga ayuu diib inkastoo aan aqoon meelaha la qabtay mobile uma laqaan yaa hadda aan way waan baxayna safar aan sa arkaysan qofka markuu safareen xogaa rafraas kuma joogowta safar aan sa arkaysan guys waxaan ku noqonayaa tuuladii diib ilaa iyo 8:20 saacadood aan isugu yeeso oo gaari ah abartay liicaatum xuro ayay warsane wallahi hadda ay warsane leedahay wallahi oye aashayre oye aashayre oye mama yusra aanen alaada sad ka tanmiya yaa ku durtay oye aashay oye yusra oo durna mama dayo to marka guys safar dheeran isugu soo duceeyo 8 saacadood ma sahlan wallahi horta gaariga straight waxa waaye ilaa iyo 2 saacadood 2 saacadood waaye ee intaan meelaha masanayna ama hurdayna waxa waaye murda iska ma murda male murda saacadada tabsanaysa saacadadan qabsanaya waxa hurdada ah meel bal iga sugeya inaad era taram saqabowga ayay oo shakad kante waayo hurdada ku tashan shukku tashati maxaad khabar muxuu yiri shukku tashi bulkeeta ma kaadi labeeta saacad ku tarsho labeeta waxay hadan dhameynay aniga ama video duubo ama soo jeed laaday ku taala walaal wax la seexanay male gaariga inaad ku wadan rabaa aniga waxa kaadama seexdo baka yeelay adiguna vlog aan doobana hadhowna cid ku sheekaynaa samayna waad hawlaha isku wadanay saabti waxa soo waran wallah may waad diidan oo diisa u diidan gaari ku saar si wanaagsan abti wax u maleeynaa 4 saac stiriga lahayna ina cadaalad ma haas ay waxa badana ina i caawi do aniga minus ku tartu waa ragnimo hay ka wadaa hay ina 4 saac gaari wad hay tawa oo adan taala qowshada qabsada aniga ka baanay wad iska noqon markaas yaa halkeen si marayna hadda waxaan ku dhawnahay Oslo Airport ama Gardermoen taa loo yaqaan Airport Oslo meeshaas aan ku sii dhawnahay Lillestrøm aan hadda dhaafnay marka Oslo maxaad ka soo baratay Oslo horta waa salaamantihiin dalba oo aad joogtaan bari wqooyi koofur dhaxdeed Oslo meesha ka joogtiinba dad badan oo sharaf leh xaqan isku baranay ma sha Allah dhamaantiin waa salaamantiin magacdiina xaqan kuma soo koobi karo xushmad baad iga mudantihiin insha Allah waan idin soo noqon doonaa waqtiga ugu gaabnaa waqtiga ugu yaraa awgis dad badan ayaan jeclaa inaan fursad la qaato ama la training gareeyo wax iska barano waqti isku meelin laakiin inta waqti isku helna waa ku faraxsanahay waqti aan la qaatay inta aan waqti isku helin mar kale ayaa ka badan insha Allah hadii aan isku soo duceeyo aniga safar aan ahay ninka saaxiibkayga baa idin miday waxa ay raarniyaa aan ka raaxaysto diyaarad ka qaato diyaaradii waa isla jabeynaa oo saaxiib ragu meel buu ku jabaa marka waa ninkaan isla jabeynaa saarkaysan anaga de ruushka aad degnay aan dul qaadano
bayal hadda waxaan ku soo dhawaanay xuduudda u dhaxaysay Sweden iyo Norway hadda ayaan soo galnay Malfiriyas ay u taalo waa kana asgiri ma taagno wax taagan marahan waa kaasa waa arkaysan Sweden aan ku galnay Norwayna waa soo dhaafnay cidna cilisay cidna istaajisay inta ma jirto cidna cilisay cidna istaajisay ma jirin like hawaarahan ku soconay ayaan ku soo galnay direct Sweden ku jirnaa hadda marka fiirisa wadankeenii hooyo marka fiirisa Afrika xuduudaha askari ayaa taagan qoray wato ma fahanteen so waa dhibaato kama soo gudub Afrika Soomaaliya marka fiirisa waxaa jiro gobollada qaar kood xuduuda loo kala sameeyay magaalooyinka gobol iska dhaafay magaalooyinka gudahooda waxa loo sameeyay xuduudo waana la dibaato yaana nahaysta marka fiirisid adduunka waxa lagu hormaraa inaad diriskaaga xushmeysid hadii aad diriskaaga xushmeey waysid ama free travel wax la yiraahdo jiri waayo yaana adaawada la isku qaada hadii Ethiopia kale marka fiirisid adaawada naga dhaxayso Kenya kale sidoo kale yaana Afrika ba ka soo gudub anaga dhaxdeena magaalooyinka xuduuda kale leh sidaan u maleeynaa halkaasii shacab hadalkaad adiga uu ku wajay laakiin marka leedahay waa Ethiopia iyo kuwaas waa meel fog baaniga sidaan qabo dadka Soomaalida waa walaalo xuduud ma kala leeyihiin wiilka Soomaali inta buu doono gabadh doono oo xuduudeen doonto joogto guursada gabadh kasta sidoo kale that's why dadka Soomaalida caab ay ku tahay in xuduud la sheegto inaad qabiil sheegtid inaad tiraahdo anaga kale dhulka dhan baad leedahay Ilaahay baa qani ka dhigay meel walba tigi karta meel walba inaad leedahay dad aaminsan gobol inaad ku wareersid gobol yar oo aad ugu ku dhalatay hooyada haday meel kale kugu dhali lahayd gobol ka kala sheegin lahayd marka waxa wanaaga dadka Soomaaliyeed inay waxyaabaha laga muwaan toob caab noqoto waliba dadka dhalinyarta aad baan ugu qanacsanahay dadka waqtigan iska casirga jira oo dad nadiifa qabiilan aas ku badnayn in kastaa qaar jiraan laakiin inta u badan tahay 190 waxaan aaminsanahay in laga bixi doono aniga marka fiiriso wadankeena xuduuda loo kala sameeyay magaalooyinkeena xuduuda loo kala sameeyay qof qof uu gudbi karo askariga qoray la taagan isbaara taalo waa la isdhiibaa yaacna qofka bilaadanka xurriyad ma dareemayo ayno magaalo amni way jiraan ayno magaalooyin wax iska jira way jiraan laakiin magaalooyinka ka jiraan in ay ka baabaan rabna maadaama aan sheegay inuu dhahayno dhibaatoas ay jirto meeshaan wadan iska dhaaf wadan ka wadana free travel ismeenoya yaan cid ku istaajinaysa ay sii jirno lagu dheen ay inta u socota passportka keen yaan ama lagu istaajinay at least waqti laga dhumineen yaan xawaaraha gaariga ku wadama ka dhimeysid marka waxaan dhihi lahaa dalkeena Soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahaa dadkeena Soomaaliyeed dalka ha laga qaado isbaarooyinka xuduudaha ha laga qaado dadka free yaana ay soo socdaalaan waqtiga waxa ugu muhiimsan ee qofka bilaadanka waa waqtiga marka ka dhumisidna xaqiiqatan yaana wax badan oo weynad ka dhumisid ha ilaahay waqti buu siiyo ku xisaabinayaa qofka marka la isku day in yaana khaasatan dadka safarka ah in loo fududeeyo la yiraado okay safar oo qofkan ha iska maro sabab amni hadii loo baqayo ha ma diiday hal loo istaajiyo hal baaro laakiin meelaha nabadda ah qarkood in la yiraado qofka loo fududeeyo ka muhiimsan inaga hadda alxamdulillaah ma ku faanayna yaana wadanka joogno ma dhahayno yaana waa wadan fiican waa sidaan laakiin waxa ka qaadanayna kaliya waxay tahay faa'iido ah inaan wadankeena kula noqono in dadka musaafiriinta ah in xuduudahan lala kala qaado in loo fududeeyo yaana waxbaan ka korsanayna ninka qadarna aad ugu mahadcelina anoo rabeyna diyaaradeedu ku laabto in wariyaha naga dareemiyinimada noo diyaarada hore gadaal u saarnayda soo bax dalbaro maanta inaga wax ka faa'idnay dareen baa noogu soo baxay haa dareen baa igu dhashay asgariga xuduudaha istaagina noqdo umaleynaa adiga dib yaa xuduudaha maal qalbiga laga qaado qalbiga lafiisa xuduudaysan haa wallahi qalbiga xuduudaysan haa dad niyadii ku xuduudaysan tahay maal qoriga iimaanaya sax insha Allah la khayriya yaa
iyo nidaam samaysay sharci kala tanbeen ma waraani waxaanu ka sii xara go'de gaarigaaga wado adduu markaas marka daashi soo kale haa mi waxaan qoray sharci qoray ay intaanay ku dhufort energy ka dhacsan marka walaa aqliga gala guusa jeedar taa gisa ay haa yareen yar maal weli waa fiid kala sama sii xana ee tumur cadi waa maal ma jidan badin yaa wii tumur guusa jeedan marka yaa yaa hadduu guusa xana hadduu ee may hadda dad si hadda hadduu waa soo jidi karaano walaa haa ay siyaas si xana garta horta cuntada ku dhufaan in jeer guusi ma ma cuntada markaan soo toosay maarek marka samayn waxa kala qaadina may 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 yu yu walaan aad ka sii bishinna samoo okay ilaa labeed oo ka awalan yahay dukaanada bari mise bari wasabti bari wasnin deena subax hana ma joogan subax isbuun yar weeyo noqonay wallahi subax hore baabareena shiruuna ma nasti mareena mareena wallahi subax ma kala kisi tolanka joogta subax yar joogta mesh kala kisi fi furande si baba dhaaftay be okay abisku ma nasti joogta abisku ma joogno dashuuna ma laa ma nasti noqoy ama margeega wa margeega iska iraaxaysan hurdi bay gashay ko wa margeey wallahi waan nahay anoo milyaneer asxaabey horta wax ma ogeedeen riya anoo milyaneer ku riyoona oo hurdi bogtan do gaariga wadan kaane anoo milyaneer iska riyoonayo ayaa waxa yeeyay taq bismillaah wa subuudo waan nahay maxaa dhacay taa wixii dhacay ninkaan oo qaadiroonay oo soo kacay oo gaarida gidaarada ku soo kacay aniguna bismillaah wax ma aqool maaniyo hadda waxay noqotaa wax noo dhiman 15 saacadood safarkeena aan waxaan leenahay kafee iyo energy iyo waxaan u habeeyay anigu qaleelkan kaga xiraan ku qaleel mid macabisa weynaan ismaayay way aqtay raka kuma dadgeen waab by the way ninka waa markiisa oo naga seexan seexo hurid soo jeed adigu qosaysa sax بسم الله الرحمن الرحيم vid Svinninge Marina i Österåker norr om Stockholm över 20 räddningsarbetare nu efter de två grottklättrare som försvann igår i de polska Tatrabergen vid gränsen mot Slovakien. Det har hittills inte gått att få kontakt med dem och nu förbereder sig räddningsarbetarna på att använda sprängmedel för att öppna den där klättrarna som stängdes in i samband med att en tunnel svämmade över. På den spanska ön Gran Canaria utanför Afrikas nordvästra kust är skogsbranden som här är där fortfarande inte under kontroll. Branden bröt ut igår i närheten av staden Tejeda och omkring 700 brandmän kämpar. soo dhaafay ma i think kala bar hadda la miro yaa kala bar waa la soo dhaafay waxa noo dhiman 700 oo kilometer waxay ahayd 1666 kilometer markaan soo dhaqaaqayney saacadu waxay maraysaa 7 saac 15 daqiiqo ama 2:00 iyo rubuc ismaahano Nikki deg deg rajay waa kana medale medale aftin ga ilaahay ka absoo inta sheek dadka muqaalka ka ya qabar qaatiya aad muqaalka duubtaadiga ma qaatay ugu turniyo may ka duubtaadiga mar qaatiya aday ku taala faasayd miya aa aad ugu tur marka oo ugu turay aa abaar ibn iyo waa toojadaashay aa magawa bal soo jabe soo jabne waa haswa ragu waa cool laba taagna all right I think to dhaqsa aadad ku dhawaada gaariga soo waday deeban ka badnayn marka markii ugu dambeeyay saaxib ragargoodi baa ay helay qadar wuxuu yahay waraaqta tartiib waraana dibdijinta tartiib manana daan qaba dheereya meesha waa cidle waa iska soconaynaa waraaqti joog baad aad markii dambe waxa ku jira tan muddo kala ma taqaana sidee baabuurta u dhaafis waan nimankii baa dhaafiyay joog ay markii wadan qaraaba dhaafi doonta ay joog ilaahay inagii gaarigii baa ku qabanay ma leeyahay magacooga akhri waa ba iyagii ku yaa dadaw dhaafaa ku roo qasa ka dhaafaysa
مركز سيس نمبر 3 كو سوتي اي لوف ذس جيم والله بالله الله يا مشو Alright guys, waa 9 saac iyo 20 almost 6 saacadood aan dhiman iyo bar markii insha Allah brilliant sida wastireyna inta dhiman waana si aad iga doonaa marka yar waan abin wanaagsan safar keenana waa wili insha Allah ya wala soo jeebo wala abin wanaagsan dee abin wanaagsan laba saacadood si xarina ma ahaan yar indhaha eeg isna waxa la yiraahdaa laba madus indho gaduuci sheekh mustafa wuxuu la isna Okay. معنا هو كبير طبعا الصوت يعني قلت يا قاعد يجي ما إلهي والله وبالله وطلع نمر نيو نمر ناظر نمر نيو جايز هذا هو حسو قارن كيرونا عشان كاد يجي جرنا واي احنا جرتا أفرصاع مكا وادي قنينا إن شاء الله كبح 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 اي دي بي دي بي دي او دوردي دوردي او حدا بلوكن لغلاي اي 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 ورما غلي نقنا ورما اسكو سكونا ورما اسكو سكونا مسوره قر سكونا دوردان فاميل كاجول تن وقاده هرت انت قادين كور وين ايتسيا وها كو قران حلال وين اركتنا بعينا الحلاليه الحلاليه Okay. Waxaan kala u baahanahay waa hilibkii shishiidka ahay. Ma hilibkii lo'da ayaan u baahanahay waa kana 8. Waan sabta aan dukaankan ugu soo safarnaa mar walba waxay tahay yaana ilaa 4 saacadood oo jira. Wax walba lagu iibiyo waa kaasa. You see? I think in arkisin halala ku qoran. kulay inuu yahay inuu sanahayn ilaahay og laakin xalaal ku qoran saasahaana ugu nimaadna anaga ma jirto marka waa kana hadda waxaan qaaday dooro iyo hilib halkaani xabsa ma jecli waan dooradii shafka ahayd ayaa dhiman waa in la qaataa ida digaag digaag maxaa la digaag digaag waa dooro wariyahay dooro ha nimad kulay aad miyo Okay, waa ongolahay khadar uu diidi in doora la yiraado. Yaa tan maxalaal ba? Wax dhan ma jeelo xalaal. Waa tan maxalaal ba? Marka aniga wax kale. Marka bulkin sameeyna kuwana ku sameeyaa. Ma fahanteen? Cuntooyinka aan bulkin ku sameeyo waa cuntooyinka. Intaan bulkin bilaabin ka hor xaafada markaan tago waa ismiisama marka ismiisama way la soconaysaa inta kilo noqdo waxaan rajaynayaa inay isteetan meelahaas ahay hadaba ka yareyn marka aanu soo dambaan mar yaraad anigu kulay soo dambaan mar yaraad sodon kilo ha waa ciyaaraysaa jawaab kuma kulay bilay soo dambaan mar yaraad kulay waa soo adeeganay aan gelina debul kale gelay isweynayn ma shaqadeeda culaysan qaadaa buu ka korin jireen ilaahay baa korin jiray cuntada loo baahanay cunta saar wallah aa ilaahay korina ilaahay uu kusoo koriyay garay timan ku yeelay ilaahay koritaanka wax leeyahay wax ku haray ma jirtaa timan ku casaanay wallah isku cadaad aan timan wallah laga yaabo لمسيت ايا وري غاري هاي غدفن سعد وحمر ايسا 8 ساعه فرتنيو هاي 8 ساعه و 5 دقيقه مريسا اولموست وحان سكنا 4 و 20 ساعه لو دري 2 ساعه 6 و 20 ساعه ودا سكنا ما شاء الله هوغا وحان جفني 3 ساعات
soo safar keen 6 ilaa 9 saacadood siimirooya waxa ino hartay sidan u maleynaayo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac kala no hartay بسم الله والله وكفى بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله وحي دعايو كاميرا دغلا سوده بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله